Assalamu alaikum, wani salama asxaabtay da meel kasto adduunka ka joogtaan ku soo dhawaada channelkeena Cooking with Zuli. Asxaabi maanta waxaan rabaa inaan faa'iideeyo subagga lo'da adigoo guriga joogta si aad uga faa'iideysan kartid. Subaggan asagoo daasada ku jira ayaa tukaamaha lagu iibiyaa, laakiin maanta waxaan rabaa inaan faa'iideeyo inaan adiga subaggii adigoo soo iibsanin aan gurigaada ku samaysan kartid. Sida subaggeena lo'da ayuu noqonayaa, marka saasaa yaro inaan iga faa'iideeyo xaaskayga subaggan. Halka ku adoo rakiib waxaan ku haystaa subag. Subaggaasoo kan caadigoo ku tiirsan oo tukaamaha lagu iibiyo, taas ayaan ka dhigayaa subaggeena lo'da.
ni kalau memang. kalab mirna isma raftin ma ka insha Allah war mirna ina ma insha Allah hani de ka faideysta gurigina ko joogtiin aya saliidina ama suugina samaysan kartiin waad aragtiin waxa ku haray aanihi ayaa ku haray waad aragtiin samaha حانيرة ده أصحاب كيدا قالي جمان تي إنت يرى رو إنا نجفى إيديه إن بعد ما هو حانيرة ده سوي حنا كإل ما عن جيرة ده وجود درتين عاد أيو جهليان واسيد السوا جنة عاد جاها الله ضيو كون قنا يا تكام حنا جاء يا ليرة ده مركا إن أصقو ده سده كجرا أيه هيان مركا إن شاء الله وحاج عندي نقص من ستين عن ده مركا استكوا ناكسن ما أنت سوا قصيرة رو إنا نجفى إيديه مركا إن شاء الله وحان جعل اينا كهلي دونتين وحان اليهاي انتاسي فيديو كتبه والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.